golaha deegaanku xaq u leeyahay inuu waxna doorto xubnaha golaha deegaanku waxay xaq u leeyeen mudanayaashu inay waxna doortaan lana doorto imika laba sanadood bay garab doob xidnaayeen een golaha waan soo jeedinaa golaha keenay baheed warqadadu saarta arrimaha gudaha ay hore u soo saartay kalfeedad ka xirtay aanba inay la xisaabtamaan maayiradii xilibanadii la doorto caqabinta laba gaarsiis xilibanada een wixii ay xaq u leeyeen dastuurku xaq u siiyay xeerarka dalku xaq u siiyeen inay helaan runtii hadaan golaha wakiilada nahay laakiin imika madaxweynadkoodu waa 5 sano laba sano ay qaateen labadaas sano waa rag isbartay warqada dabarka kaga qaado insha Allah oo rajeynaya in soo jeedintiisu ay meel mari doonto hadii la helo kulow aan daawaday hadda waxa barbarka ay ku sugan xilibaan cala qaran oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland xilibaan maanta doodi golaha wakiilada ka qayb qaadanaysay waxyaabaha ku dartay waxa kamid ah in loo baahan yahay in golayaasha deegaanka fadhiyadooda oo wasaaradda arrimaha gudaha hore ay uga xayirtay loo furo loona ogolaado bal arintaas maxaa ku muuqday een golayaasha deegaanku waxa weeyaan waxay qabtaan shaqooyinkii deegaanada ama degmooyinka deegaankana laga soo doortay golada golyaal deegaan buu leeyahay laba degmo doorasho gobolka Saxil oo kale labada degmo doorasho golyaal deegaan bay leedahay golaha deegaanku xaq u leeyahay inuu waxna doorto xubnaha golaha deegaanku waxay xaq u leeyeen mudanayaashu inay waxna doortaan lana doorto imika laba sanadood bay garab doob xidnaayeen golaha waan soo jeedinaa golaha keenay baheed in golahu qaraar gole warqada dabarka kaga qaado insha Allah oo rajeynaya in soo jeedintiisu ay meel mari doonto hadii la helo bal warqadadu saarta arrimaha gudaha ay hore u soo saartay kalfeedad ka xirtay aanba inay la xisaabtamaan maayiradii xilibanadii la doorto caqabinta laba gaarsiis xilibanada runtii horta marka hore golayaasha deegaanka marka la soo doorto waxa lagu ay ku hawlgalaan waa xeer 23 wasaaradda lix qodob bay u cuskatay waan qabaa in marka hore golaha deegaanka marka la soo doorto intay isla qabsanayaan la isu joojiyo laakiin imika madaxweynadkoodu waa 5 sano laba sano ay qaateen labadaas sano waa rag isbartay soo wada shaqeeyay guldaloolooyinkooda si fiican isu garanaya in laga baqo maanta maaha oo la yidhaahdo golayaasha deegaanka waa dad aan weli la ilmiyin horta runtii maaha wixii ay xaq u leeyeen dastuurkuna xaq u siiyay xeerarka dalkuna xaq u siiyeen inay helaan runtii hadaanu golaha wakiilada nahay maadaama aanu xeerarka dalka korjoogtayno oo uu ka mid yahay shaqooyinkayga ka mid tahay waanu dhiirigelinaynaa waanan u garab istaagnaa insha Allah maadaama sharci dejinta tiinde warqadaas idinku sidii loo muuqataa warqada kalfadhiga laga xeeray waan kuu sheegay ujeedka warqada markeedii hore saxda arkis marka waan kuu sheegay waxaan ku yidhi xukuumaddu maadaama golo cusub ay yihiin way isu joojinaysay laakiin hadda way dhaaftay waqtigeedii oo golo isla qabsaday oo golayaal isla qabsaday wada shaqeeyey isbartay imika cidday xil u dhiibanayaan cidday ka qaadayaan iyo cidday u doonayaan ba garanaya marka anagu haddaanu nahay golihii wakiilada waxaa shaqadaydu tahay in xeerarka dalka laga dhaqmayo inaanu korjoogtayno xeerarkan aanu dabagalno masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121